عبد الناصر محمود قورح انجنير مانغو او دوان تني مغاره دا بورا مغو شاعي ينو يهي حلبانو تاغن كلا ياشا ديغان كا سومالي لان دورو شوين كا سند كاني لبدا كون يكوبيا لباطن ايا وحا او مانتا وراقها اراجي دا سر رسمي اه اوغوريجي يهي هوغان كا سر اي حسبغا معارض كي وداني waxaan uu Cabdi Naasir noqonaya xildhibaanka sharaxan xisbiga wadani arintani ayaa waxa ay dhabaha u xareysaa dadaalada dheeraadka ah ee uu injineer Mango ku doonayo inuu noqdo xildhibaan deegaanka Borama ujeedka xisbiga loo aasaasayna waxay tahay sidii qabyaalada looga xoroobi lahaa ayaa Cabdi Naasir dariiqa u qaaday ay muujinaysaa rabitaankiisa siyaasadeed ee damaca ku saleysan Cabdi Naasir oo waraaqaha ku wareejinaya hoggaanka sare ee xisbiga wadani ayaa tilmaamay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anigoo ah musharax Cabdi Naasir Maxamuud Qowrax ee 17kii bishaanay isku shaaciyay musharaxnimada golaha deegaanka ee taageerayaashiina aan xaflad weyn hoteelka Haldoor ku qabsanay waxaan ballan qaaday in aan xisbiga dib ka soo sheegi doono aan ka tartami doono in himiladeena ku xaqiijin doono maanta oo ay tahay 17kii bisha waxaan arjigeygii musharaxnimo aan u gudbiyay hoggaanka sare ee xisbiga wadani ee iyo masuuliyiinta gobolka ee aniga oo ah musharax Cabdi Naasir Maxamuud Qowrax ee waxaan codsigeygan ku wareejinayaa hoggaanka xisbiga inaan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga wadani ee ka tartamaysa degmada Borama iyo qabta hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani oo waraaqaha ka gudoomaya Cabdi Naasir ayaa iyaguna si weyn u soo dhaweeyay damaca uu Cabdi Naasir la yimiday horta waan ka aqbalnay codsigiisa uu soo qortay xisbiga inuu ka mid noqdo murashixiinta xisbiga wadani ee uga tartamaya gobolka Awdal weliba qaybta deegaanka Naasir aad baan u aqaanaa waa nin campaigner ah waa nin hawshiisa qaban kara waa nin xisbigana wax ku soo kordhin kara murashaxnimadana maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay murashaxiinta xisbiga wadani ee u tartamaya ee degmada Borama uga tartamaya waana ka aqbalnay waxaana sugaynaa xaflada weyn ee welibana waxa la qaban doonaa haduu Ilaahay ka dhigo dhowaan baa la qaban doonaa insha Allah tiim weyneyd shaacinta ahayd laakiin xisbigu waa ka wada socdaa hoggaanka iyo madaxda sareba inaan inuu murashax noqdo waana la wada ogyahay annaguna khilbaan u nahay inaan arji ka qabanno bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaan Cabdi Naasir Maxamuud Qowrax Mango oo run ahaantii ka sharaxan ama arjigu soo gudbiyay xisbiga wadani marka halkan waxaan taaganahay maanta ka aqbalaadiisii arjigina gacantayda ku jira waana soo dhaweynaynaa xildhibaanka insha Allahu Taala ugu loo rajeynaynaa Si kastaba ha ahaatee, Injineer Mango ayaa maalintii uu shaacinayay musharaxnimadiisa waxa uu ku saleeyay sababta uu isku soo sharaxayo waayo aragnimada uu leeyahay shaqada dowladda hoose waa nuux kadiye magaalada Borama.